madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee gudoomiyaha baarlamaanka madaxda ciidamada qalabka sida ay kala duwan suuqa magaalada Hargeysa ee duuliye Axmed iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee joogta goobta tan xuskan lagu xusayo duuliye Axmed dheere aad iyo aad baan idiin salaamay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi khudbada ma aqaan halkan oo kale la daygaba sii daran mushkulad anigu meel xasan keligii ka hadli jiray dee halkan oo kale haddaan isku yaaco dee nin madax horteed isku yaacay un baan ahay marka xigta anigu berigii dagaaladii soconayeen dee waan joogay haddaan isleen waa la noolaal iyo waa geli lahaa jabhada ee salaamta waa geli lahaa ayada cusbaa waxaan islahaa dee cidi ka soo bixi mayso meesha haddaan moodayo dee in maanta iyagoo wada nool baan arkay anba waa geli lahaa ayada horta marka waxaan kale oo leeyahay Soomaaliland madaxda hoggaaminaysa waxa la libaax nin galaday iyo nin ba og cid kasta oo Soomaaliland qaranimadeeda wax u tartay dadkeeda wax u tartay hadday maanta mas-uuliyiinteenna iyo madaxdeennuba ay og tahay qof kastana wixii uu leeyahay abaalmarintiisa ay siinayso tal maanta cadday u tahay aad iyo aad baynu magaranaysaa waxaa kaloo markaa jirta Soomaaliland waa qaran jira waa qaran ogsoon ciddii wax u qabatay iyo ciddii wax ka qabatayba cidda wax u qaban doontana waa mid ogaan doonta waxaan kaloo aan ku darayaa muwaadiniinta reer Soomaaliland cid kastaba ha ahaatee toosintu way jirtaa toosinta laftigeeda dee intaan tiifiga laysla taagin waxaa fiican meesha ay leedahay in la mariyo laakiin imika ninka weyn ninka gurigaaga caruurtaada aday kugu qaylisto dee waad yaabaysaawaad ka dhex baxaysaaba dee marka dambe balli weyn dadkii waaweynaa ku qayliyeena ka warraba maxay soo baxayaa dee marka waxa weeye aynu qaranimadeenu meel wanaagsan bay maraysaa ilaahay mahadi baynu maraynaa ummaddu qof kasta oo muwaadi reer Soomaaliland tarun buu qofku yahay oo dowlad ku yahay oo meel kale dee geli maayo marka waxaan ku oran lahaa cid kastaba min cirka Soomaaliland iyo hoosdiisii geli yaa hoos loogu dhaadhiciye dee dhisitaanka qaranka qof kastaaba qaybtiisa ha qaato qof kastana waa la xusi doonaa sidan raalligaa warqudbadu way ka xumaataa marmar raalliga ahaada madaxdii waddankaa tihiine waxaan ku soo dhaweynayaa saaxiibtay isaga saaxiibtay waa nin gabayaaya cita facebook buu leeyahay ku soo dhawow ciise waa naftaada halkii aan waxa naftaada wasu haye diyaaradan qaado oo duqeeyo wada xasuuq ninkii iska diidayo duuliye Axmed Maxamed oo abaalan duug lahayn ayuu dadku ku haya dal kamida waxaanu nahay dowladaha dunyada dunidaynu joogno daaheen waa calan kaasuna dusheenne duugooba hagnina dildilaaca haynina harsadaan dadkiisii dusha magaca eebana doorroolow rasuulka iyo dulxariira lagu tolay difaac qaranku leeyo dadka qoriga sudhayo tarajay dilaacsho diiraddiisii haysto daalin baynu leenahay duqay talada haysiyo dastuurkay qoreen iyo diin baynu leenahay deris iyo xuduud iyo dawaartaynu leenahay darat iyo sawshalay iyaba may kala dambeyn waa taa nimankii diroo maantana rais baan degnay ogaada dadkaygiyo ab iyo sinji iyo fac iyo islaamnimo khaalis iyo afki iyo dhaqan koomid iyo ummad yahay Soomaaliland intay abtirsiin galeen dhammaan ku aroorayaa ilduufu mar buu dhacaa afaray badow kula helaa irmaan dow daba guraa ujeeda ahaan dadyow markuu ingiriisku tegay ayaan ambanoo haddana mar labaad af libaax galle ifkii maantana nimee ogaada dadkaygiyo ammaan tuuleeyihiiyo ammaanka dhulkeenna yaal allay mahadiisatee dadkii aasaasayow inaydun ilaashataan aday kugu waajib tahay waxaanu indhaa la iskama ridee waxaanu iib geynaynaa adduunka u sheegaynaa aqoonsi ku dooraynaa sidaanu isu dooranno astaan noo noqotayaan adduunyada weli ka dhicin aan ku soo dhowo waxba ma hayn dee maanta nasiibka iyo ayaanka yeeshay anigu halkan oo kale weygay kama laha ismal ay waad ka hadlaysaa mujaahidiinteenna ama ummaddii qaranimada tan u soo haysay guusha waa kuwa keenay inaanu maanta ka hor qudbadayno madaxdii madaxdii Soomaaliland inaanu ka hor qudbadayno halkan oo kale mabaan aan iman jirin marka waxa weeye waanu yaashaynaa ma ojeeda qofkii
أنت أستاذ ذلك اللي قاعد يجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنت أكو تريات بالحويلة هي قلت يا أتي أنا قو برعو يلو وده برا صور دافال كان بقى هاللي صاري ده وحوي صور دافال هو تشوف له وحنا من الحويلة هي قاعد يا أتي أتن لوك تهيبة وآد نحسوس تدري أم مسكح ده نقول إستاذ تازوا وحي عطيني إستاذ قفت استوب وادي لو غير سومالي أنا قفل بمشي سكوك تهي إيه ده أنا قلت لي صار أنا اسمه والله إنه حلو ويدير يوقف ويدير هيا إيه ده مرت على الوقت هاي أنا يا دول ما دحوي لي كل صلاة هنا كل يوم ما دحوي صوب علي الله والصلاة هنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى اللقاء وايد.